shirka uu ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo dhigiisa dalka uganda yoweri museveni iyo wakiilo ka socday dowladaha ay ka joogaan ciidamada amisom ayaa laga soo saaray 16 qodob oo diiradda lagu saaray suurtagalnimada yareynta ciidamada amisom caqabadaha haysta ciidankaasi iyo la wareegista ciidanka soomaaliya ammaanka dalkooda shirka ayaa ugu horeyn loogu mahadceliyey dowladda federaalka soomaaliya dadaalada ku aadan xasiloonida siyaasadeed ay wado iyadoona ay kaashanayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya wadamada ay ka joogaan ciidamada amison ayaa ugu baaqay golaha ammaanka inuu dib u eego go'aanadoodii yareynta ciidamada amison ay ku tilmaameen mid saameyntiisa leh iyagoona midowda yurub ka codsaday bixinta dhaqaalihii ay siin jirtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo ugu mahadceliyey dalalka afrika iyo beesha caalamka taageerada ay u muujiyeen soomaaliya ayaa sheegeen soomaaliya si ay cadowga ugu adkaato ay u baahan tahay taageero dhammaystiran oo dhan weliba ah but I believe we have a long way to go we need to put together a sound strategy in order to effectively fight against al-shabaab and defeat them and I believe they are weak but I believe if we continue to collaborate with the help of EU and international community to continue funding this operation we will be able to defeat al-shabaab in a very short order gowgowadii shirkan ayaa loogu baaqay beesha caalamka inay taageeraan kor u qaadista awoodda iyo tababarada ciidamada qalabka sida ee soomaaliya si ay u hantaan nabadgelyada dalkooda maxamed nuur xasan iftiinshe telefishinka koonfur galbeed soomaaliya magaalada caasimada ee muqdisho